degmada sheekh nagu soo booqday gudoomiyaha komishanka qaranka ee muuse iyo komishanka faadumo oo u socday hawlahooda shaqo anagu la dadaal waa muujineyna 18 hadhay iyagana ilaahay ku garab galo hawsha ballaaran ee ay ummada u hayaan inay si fiican isu diwaan galiyaan 18 ee hadhay inay ka faa'iideystaan anagana ka komishan ahaan inta ay nagu hadhay waanu laban laabeynaa dadaalka insha Allah inaan u fududeyno muwaadinka si uu isu diwaan geliyo gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland Muuse Xasan Yuusuf iyo xubno kale oo ka tirsan komishanka doorashooyinka ayaa kormeer ku urgala ku soo maray goobaha diwaan gelinta codbixiyasha ee gobolka Saxil iyo deegaanada hoos yimaada gudiga ayaa intii ay kormeerka ku jireen waxay warbixin ka dhageysteen hawlwadeenada komishanka ee gacanta ku haya hawlaha diwaan gelinta codbixiyasha ee socda si ballaaran loo hoggaaminayo gudoomiyaha guud ee komishanka Muuse Xasan Yuusuf iyo komishanka Faadumo gudigaas uu socotay xog wareysi iyo inay sidee hawluhu socdaan soo ogaadaan aad iyo aad badugu maasantii gudoomiyaha soo kormeerka soo sameysay nagu soo marteen waxa degmada sheekh nagu soo booqday gudoomiyaha komishanka qaranka ee Muuse iyo komishanka Faadumo oo uu socday hawlahooda shaqo waxaan uga warbixinay sida wax u socdaan guud ahaan degmada sheekh iyo gaar ahaan hawlaha komishanka ee socdaan iyo wixii qabyo ah iyo wixii guul la gaaray runtiina degmada sheekhna si fiican bay wax uga socdaan waxaan u socdaan waa wacyigelintaas sidii kaarka loo qaadan lahaa degmada sheekhna waxay ku jirtaa meelaha ama degmooyinka sida fiican kaarka loo qaatay bulshada reer sheekh ee aan kaarka qaadanna waxaanu ku wacyigelinaynaa muddada yar ee 18 ah ee noo haray ee sanduuqa sheekh yaalo inay wax kasta hayaan dhigaan waa kaarka doontaan kaarku waa xaq dastuuri ah oo qof kasto Soomaaliland ay dastuur ku baneeyay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Muuse Xasan Yuusuf iyo komishanka Faadumo waxaan joognaa goobaha gobolka ugu bariyeeya kamid ah oo degmada Sheekh goobteedii magaalada madaxda Sheekh halkaas oo si fiican ay hawshu uga socoto waxaanay noqon doontaa goobtan insha Allah halkii uu ku sii nabadgeliyo gudoomiyuhu hadduu Ilaahay ka dhigo gobolkii Saaxil gaar ahaan degmadii Sheekh gudoomiye shalay waan ku soo dhaweynaynaa maanta insha Allah waan ku sii nabadgeliyeynaa Allah ku soo nabadceliyo waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka oo amniga goobaha iyo amniga kaleba si fiican u sugaya sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha degmada Sheekh Ismaaciil waxaan u maqayaa dhammaan xildhibaanada heer baarlamaanka iyo kuwa degmada Sheekhba aad iyo aad ba mahadsantihiin maanta oo halkan ay marayaan komishankii qaranka oo u socda gobolladii xaggaa naga sii xigay gobolka Saaxil hadaanu nahay weliba degmada Sheekh xildhibaanada baarlamaanka iyo inteeda deegaanka ee degmada Sheekh saaka hawshii baa noo socota diiwaangelintii baa laga howlgeliyey komishanka waxaanu leenahay qaranka kolleyda wixii aanu cod soo jeedinayna waa soo jeedinay anaguna dadaal waa muujinaynaa 18 hadhay iyagana ilaahay ha ku garab galo hawsha ballaaran ee ay ummada u hayaan anagu markaanu hoos si wareysano kolley degma ahaan ama degmooyinkayaga waxa in badan ay leeyihin waxaanu tabaynaa baarlamaankayagii oo xitaa kaararkii in badan ay ku maqan yihiin oo saaka difaac baan ku jiray inaan kaarar nagu maqlayn annaga insha Allah hawshana waynu ka bixi doonaa oo qorshaan noo samaysan baarlamaan ahaan iyo komishan ahaanba in dowladaha hoose xafiis laga furo wixii imika ka dambeeya oo waxaan waqtiga laynoo qabanaya inuu kaba gudubno maxad iska leh waxaan halkan ka salaamayaa maayarka degmada Sheekh xildhibaanada golaha deegaanka golaha wakiilada xildhibaanada golaha wakiilada waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu maanta joogno degmada Sheekh oo uu gudoomiyuhu kasoo bilaabay kormeerkiisii gobolka Awdal isagoo ku maraya lixda gobol uu ku xigsiyay gobolka Saaxil wuxuu soo kormeeray Lafaruug saddexdii goobooda Berbera maantana degmada Sheekh oo ah halkii ugu dambeysay uga sii gudbayay gobolka Togdheer diiwaangelintu aad iyo aad bay uga socotaa dadweynahana waxaanu ugu baaqaynaa inay si fiican isu diiwaangeliyaan 18 ee hadhay inay ka faa'iideystaan degmada Sheekhna aad iyo aad baa la isaga diiwaangelinayay
aadbaan ugu mahadnaqayna farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta soo booqano degmadan sheekh degma aad iyo aad u ballaarana population aad u badani degan yihiin in aannu maanta goobtan oo ah tii ugu dambeysay ee diiwaangelintu ay ka socoto aannu soo booqano الحمد لله سفعن بي أسعطى ديوان قلنتي دادكينا سفعن بي إسو ديوان قليين فرحاد وين بيان نغا نوت هاي وحانو لان هايونا موچه دادا كورميركو يهايون انتا اينو هاداي ان لا دردر قليو ان لا اسكاشدو هاداي تهاي غولة ديگان يا هاداي تهاي محوها هير قبل يا هير دقمو انا نسكاشنو او دادك ديوان قلينو او افضو داينو سي ايو هيلي لهايان حقوق دو دا انغا ناكا كوميشن اهان انتا اينا غو هدهي وانو لابن لابن ناد دهالك ان شاء الله اينا نوفضو دينا موادنك سو اسو ديوان قليو انتا سون بيهي قوبونا سفعا بيو سعودان وحانو آدي هادو مهد علينا اينا عيدا مدى بوليسك ايكا شغيه قوبها اي مروال بأمنيك سوغيا يا شغالها كوميشنك اي هير محوحالا اي قوبها كشغينا اي او إلا تدوبادا إلا لحدا قلب نمو ان مرقورا اونا سنينين آدي هاد بادو مهسنتهين قران كينو شغينا muwaadiniinta inaynu shaqeynayna insha Allah waxaanu jeeneynaa in diwaan gelin qurux badan ay noo dhacdo hadii ilaahay ka dhigo aad iyo aad baa mahadsan Xamse Xayd wararkalanta afka Soomaaliga CBA TV Wow asbuurkii suu fiican saaxiib wad ka heshay samaa ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa